garisa kali wixii loo qaadi doono meelaha kale ee tuulooyinka kale ama sub counties ka kuma jirto laakiin alaabta totalka aan soo gadnay waxa weeyaan alaabaha alaabta loo qaano sewing machine sewing waa harqaanta weyn harqaan harqaanta waxaan bixinayna ama aan soo gadnay konton harqaan konton harqaan ayaan soo gadnay oo aan bixinayna waxaan bixinayna saloon equipment ama koofer ka sida loo qaanaba oo gabdhaha oo waliba maanta qaybta ugu weyn ay ka faa'iidayeen gabdhihii paradise Garissa konton koofer ama muxuu ahaa saloon equipment baan soo gadnay waxaan hayna kinyoziga kinyoziga ama baba equipment ayadana waxaan hayna toddobaatan toddobaatan oo maanta kuwii Garissa aan ka bixin doona waana sheegi doonaa intaan ka bixinayno oo Garissa ay yeelan doontaan sheegi doonaa car wash machine meesha dhalinyarada gawaarida ku dhaqaan waxaan soo gadnay 20 xaba ree Garissana maanta qaybtooda waan sheegi doonaa wheelchairska aan ugu talagalnay dadka walaalaha curyaanta waa 80 weeyaan 80 maantana qayb baan ka bixinaynaa magacana waa la akhrin doonaa insha Allah tacala tuktuk ama gaarigan ma artay 3 shoga la dhaho oo tuktuk loo aqaano 10 baan soo gadnay 10ka asagana maanta ree Garissa qayb bay ka qaadanayeen inta kalena waxaa la geynayaa sub countieska waad maqlaysan MCA-yaasha waxay aad ugu adkaysanayaan in wax kasta aan Garissa la siinin marka wixii maanta Garissa aan ka bixinayno kolka waxay tahay muxuu ahaa tuktuka oo 4 xaba ah oo ward kasta 4 ward midba maanta la siinin oo ay qaadanayaan sewing machine-ka ama harqaamaha 20 baan bixinaynaa maanta magac ma sheegayno heblow baa qaadan ma dhahayno waa khalad laakiin arinta ayada waxa uu istaagi ward adminka aan kasto anaga noo joogo ward kasta oo way isgaranayeen iyo xawa wasiiradda ayaa u fadhiisanayeen 4 tuktuk yaa la siinaya waa youth groups waxa la siinaya hal qof ma aha waa youth group midalan 4 tuktuk hadda aan kasoo qaado qiyaas waxaan dhigi karnaa group iswataan 3 ama 4 ama 5 say yihiinba oo waa bari ward hal bay qaadanayeen group galbeed ward hal bay qaadanayeen group township ward hal bay qaadanayeen group ma arte muxuu ahaa 15 ward hal bay qaadanayeen sidaas oo kale sewing machine-ki oo 3 xaba ward-ki waa saas loo qaybinaya ka washing-ka oo baxaan kugu dhaha 4 ward ee Garissa ka wash-ka ward kasto 2 xabaan siinayna maanta oo Garissa marka waa group weyn laba group oo waa bari laba group galbeed laba group 15 laba group township saasay noqonayeen saloon equipment iga asaga waa ka duwan yahay si khaas ahaanba intiisa badan maanta aan ugu bixinayna Garissa gabdhaha sayto paradise oo ayaga naga dalbeen waa hore ayaa maanta ayaga kontanka xaba taqriiban ayaga wada qaadanaya haddana halkana soo istaagayeen oo waxooda waa la siini kiyoziga ama barber shopka 8 xaba waaye 8 baan bixiyaan 8 dukaan oo ma arte muxuu ku dhaqin kiyozi bala furaya laba word kib laba labamaat loo furaya marka laba kiyozi oo your excellency exactly 1 year ago waxa la fariisana disabled team so mahen Chairman, na team yako. 1 year ago, Garissa primary anfarisane, disabled team anfarisane, wahayale inka balakane, wahay ahayan, wahayala hadda maanta lakawan hayo. So maha. Marka inshallah ta'ala, dowlad dan wahan shaygne, wa dowlad shaka. Hadal, iyo isas has, mahabba shogul kumalano. Hini serekali ya kazi. Hapa ni kazi tu. So maha. Gabanaga maxaa lagu arkaa un meel wax laga bixinay mashruuc la furay lacag la raadinay partners la fariisanay isbitaal daawo loo keenay biyo la furay intaas way ballantayn soomaa
بلانتاين وشقا ان شاء الله تعالى سيدو شيخ شيخ وعن روينا دولدا يا مدحدا ودعيسين مدحدا لما هوارو هدي الله هوارو هوارك دتك كولا سو نكون اين سوماها مركا اينو الهي حق وافجيو انو الهي نتوسيو ساس نوغو دعي ان شاء الله تعالى دتك دولدا هوارين وهاوي وعلم دري دولدا وان لو دعيو مدحدا الهي انو هاجاجال ربا مركا ان شاء الله تعالى سيدا مانتا ان شيغني انغا 15% انوي ماتا فروم ناشونال جوفرمنت كاونتي جوفرمنت دان هاي 15% كاينا واي واي وا كان واي موقتا مانتا هولان بهني وحيالان بهني حتى قلبت عندنا واكن مركا ان شاء الله تعالى وعم شيغينا مدحتا كلو غارس لا سو دورتي ايكنا اني 180 نيشن ناشونال جوفرمنت نوغا مقن اي دونان اي نو كينان يور اكسلنسي دادوينا وحانو شيغينا ما انت سنه كان وحي اركان فرق ما قودنا ولي بادجت كي 2023 2024 اغسطس بلاوني ان شاء الله وحان روا ان ان امهد عليو His Excellency the Governor for giving the youth and the women of Garissa County this opportunity madama dumarka ee dhalinyarada ay ku dheerihiin waad aragtin His Excellency wuxuu idin keenay programs badan ba soo socdaan binilay kareem sanad walba insha Allah arintan waa la qaban doona wixii fanfaahin asagaan ii sheegi raba in ani waxaan rabaa in aan governor-ga u mahadceliyo maadaama aan masalaha dhalinyarada ee dumarka in waqtigana uu si gaabanahay waxaan rabaa His Excellency the Deputy Governor in uu yero intuu asaga soo istaagin waxa joogan wasiirki akarkaacha ان وزير حسن سلمي وات